daawadayaal kusoo dhawaada aan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha koonfur galbeed master lafta gareen oo si kulul u cambaareeyey xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sey axmed isla markaasina dhulka ku jiiday sheegayna inay mar kasta kusoo lagu duubanayaan xasuuqa ka dhacay baydhabo maysan imaanin weligood ma yaqaanaan hase ahaatee ayaga naftigooda meesha ay kasoo jeedaan mar qura ayaa dad reer koonfur galbeed ah 9 qof oo lagu dilay duleedka kaalkacyo taasi xasuuq ma aha miyaa maxaysan uga hadlaynin ayagoo dowladda farmaajo ku xumaynaya ayay mar kasta waxay carabka ku dhuftaan baydhabo xasuuq ayaa ka dhacay maxay uga hadli la'yihiin hal qoys ah oo meel qura lagu wada laayay hase ahaatee indhaha ayuu u shitay sidoo kale madaxweyne hirshabeelle ayaa digniin soo diray jadwalkii galmudug oo lasoo shaaciyay beesha caalamka oo 11 qodob ku xirtay doorashada madaxweyne farmaajo uu doonaya hase ahaatee waa la isku dhigan yahay qodobka ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleed ee dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa sheegay in maalin walba uu maqlo dad caadaystay inay been ka sheegaan maamulka koonfur galbeed isla markaasina ay sheegayaan inuu xasuuq ka dhacay magaalada baydhabo taasina ay tahay been iyo kadaa'ib maxaa xasuuqyada kale loo sheegin oo tan keliya loo sheegayaa hase ahaatee kuwa kale waa xalaal miyaa tani xalaal ma aha waxa uu sheegay in maalin walba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida xisbiyada sida gaarka ah loo leeyahay isla markaasina ugu weyn yahay xisbiga madasha qaran oo hogaamiya sheikh shariif sheikh axmed iyo xasan sheikh maxamuud ay ku mashquulsan yihiin arrimaha koonfur galbeed isla markaana dad aan la dilin ka been sheegaya iyagoo ku xumaynaya dowladda federaalka soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaga oo aan imaanin baydhabo ayay been ka sheegayaan waxaana ujeedada ugu weyn laga leeyahay ay tahay inay dowladda ku xumeeyaan waxaa ku jira dadkaasi kuwa kasoo jeeda deegaankii lagu dilay dad reer koonfur galbeed ah gaar ahaan kaalkacyo mana ahan uu yidhi kuwa xishoonaya ayuu yidhi lafta garin isla markaasina xasuuqi ba'nay ee shacabkii reer koonfur galbeed isla markaasina ka xamaalinay kaalkacyo hal meel ah lagu wada dilay isla markaasina meydkooda lagu jiijiiday maxaysan ugu hadli waayeen taasi waa xalaal soo ma aha waa laakiin ciidan hal nin oo etoobiyaan ah oo qalad ka dhacay wax hadduu ku dilay baydhabo taasi waa xalaal soo ma aha hase ahaatee dana gaara ayay leeyihiin taasna ka yeeli mayno lafta gareen iyo shacabka iyo reer koonfur galbeed waa israacsan yihiin waa ku qanacsan yihiin horumar ayaa ka socda ee ha kusoo lagu duubanina ayuu yidhi ugu dambeyntii waxa uu sheegay siyaasigan ayuu sheegay siyaasiyiinta ku sugan magaalada muqdisho ee hadalladaasi maalin walba sheegaya aysan u dulqaadan doonin kana aqbalaynin iyaga oo qarinaya dadka reer koonfur galbeed ee maalin cad lagu dilay kaalkacyo iyo meelo kale hadalkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxa uu ku sheegay munaasabada loogu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi oo lagu qabtay baydhabo isla markaasina ay kasoo qayb galeen dad siyaasiyiin caan ah hase ahaatee uu sheegay inaanan laga aqbali doonin inay mar kasta kusoo lagu duubtaan xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed inay maalin kasta meediyaha ka dhahaan dowladda farmaajo waxay soo dileen ay xasuuqeen dad reer baydhabo ah war baydhabo imaada oo kaalaya arka hase ahaatee dadkii hore ee gaalkacyo lagu dilay ma adka hadashaan taasi waa xalaal miya oo waxaa dilay dad arrinkeeda xiga taasi yeeli mayno ayuu yidhi dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waari ayaa ku hadlay howlaha dhismaha galmudug oo ay dowladda soomaaliya ka wado magaalada dhuusamareeb isagoo ka digay in doorashadaasi qalalaaso keento ay ka dhacdo galmudug waare madaxweyne waare ayaa sheegay in waqti badan ay qaadatay maamul loo dhan yahay oo laga dhuso deegaanada galmudug hase yeeshee muhiimad tahay in la dhiso doorasho loo dhan yahay oo aan dhibaato ka dhalan karin oo yidhi la musuq maasuqin isla markaasina si cadaalad dadka wax loogu qaybiyo maamulka nala deriska ah ee galmudug dhismihiisa foosha ah ayaan ku daahday waxa uu yidhi tusaale koonfur galbeed u qaata uu yidhi waxaa la leeyahay dowlad halkaasi ayaysan ka dhicin doorasho qalalaaso ka dhasho ama ka dhasho oo la isku fahmi waayo ayuu yidhi madaxweyne waare ugu dambeyntii madaxweyne waare waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in maamul goboleedka wada shaqaynta la leh koonfur galbeed iyo hirshabeelle oo kale uu u noqdo maamul loo dhan yahay galmudug loona dhiso si uu u dareemo dowladnimada ayuu yidhi hadalkan ayaa madaxweynaha hirshabeelle waxaa ku sheegay munaasabadii loo dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee markii loo doortay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo lagu qabtay baydhabo hase ahaatee muhiimadda ugu weynaa waxa ay tahay inuu dowlad goboleedka diris la ah hirshabeelle inay ka dhacdo doorasho xalaala isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya la shaqayso ayuu yidhi
هذه أنا خطب كاسي أقول ورجعنا نعكلا واسلق المدوج جدول كي دور الشدة المدوج أي إمن كلا سو الشاعي تاسي أو نقول إيسا سخاب فرصة ما يسوي عدون تا قديك فرصة ما دام معمول أدي سد المدوج أي صو ساري جدول كعصب أو كسابسن دور الشدة معمول كاسي المدوج وحال اللي هي ورقة كصوب حري شلي أي لويري قديك فرصة ما دا هي معمول أدي سد الدولة جوبريات كج المدوج أو كدولة يا مسؤولية تعولس الله إجمع ذي إسلام مركان جرواق صدي باهيد الله قبو yegleeli dabar laban labaad ee galmudug iyo guud ahaan bo xagaanka hoggaanka ee galmudug sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka wuxuu soo saaray ama gudiga uu soo saaray jadwalka guud ee doorashada ee gudigaasi ayaa leeyiri hawl shaqo xaqiijinta odayaasha dhaqanka iyo xalinta khilaafaadka 19ka December ilaa 23ka December ayaa leeyiri inay soo xulaan qodobka labaad soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ee waxa leeyiri maamulkaasi 24ka December ilaa 30ka December ayaa la yiri qodobka saddexaad ee howlgelinta iyo dhaarinta golaha wakiilada ee maamulkaasi galmudug 30ka ee 30ka December ayay dhacaysaa taasi qodobka afaraad doorashooyinka gudoonka golaha wakiilada January 4teeda isla markaasina sanadka cusub ee 2020ka ayay dhacaysaa qodobka shanaad doorashooyinka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa 9 January 2020ka ayay dhacaysaa asa ahaatee intaasi ayaa loogu talagalay jadwalka cusub maadaama kii hore la beddelay isla markaasina kan ay tahay mid rasmiga ah ee halkaasii ka socon doonto asa ahaatee gudiga farsamada iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka galmudug ayaa arintaasi sii faahfaahisay dhinaca kale beesha caalamka oo amar 11 qodob ah dul dhigtay doorashada soomaaliya ee 2020ka ee madaxweyne farmaajo doonayo saaxiibada caalamka ee soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ku saabsan doorashada soomaaliya ee 2020ka iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in doorashadu noqoto mid wax ku ool ah oo ku dhacdo waqti loogu talagalay islamarkaasina si xur ah u dhacdo qoraalkan oo dad badan ay ku macneeyeen mid lagu amrayo dowladda Soomaaliya ayaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ku sheegeen in ay qasab tahay in la xaqiijiyo inaan wax muddo kordhin ah loo sameynin baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa leeyiri xubnaha saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay ku soo bandhigeen qoraalkooda 11 qodob oo ku dalbadeen in laga helo hannaanka doorasho ee 2020ka waxa ayna yiraahdeen si waafaqsan ballanqaadyadii ay sameeyeen dowladda federaalka iyo dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya waxay saaxiibada booriyaan in hannaanka doorasho mustaqbalka uu noqdo mid qodobka koowaad ee dhowrista dastuurka ayay dhaheen haddaba 11ka qodob ayaan daawadayaal soo gudbinaynaa 11ka qodob ayaa waxaa ka mid ah qodobka koowaad dhowrista dastuurka in lagu amray dowladda federaalka soomaaliya inay dastuurka hagaajiso 2 xaqiijinta dhammaan doorashooyinka federaalka lagu qabto waqtigooda oo dhammaan 2020ka iyo horaanta 2020ka iyadoo aan muddo kordhin loo sameynin baarlamaanka ama xukuumadda ayaa la yiri 3 xaqiijinaya in dhammaan bulshooyinka Soomaalida ay helaan metelaad cadaalad ah taasi oo la leeyahay qabiil kasta ama beel kasta oo Soomaaliya degan waa inay cadaalad heshaa 4 siinaya dadka Soomaaliyeed fursad ay wakiilada matalaya ugu doortaan hab qof iyo cod ah 5 ku daryeela waxa la yiri ku daryeela kaalinta xisbiyada siyaasadda ee doorashooyinka taasi oo loola jeedo in xisbiyo badan ay jiraan isla markaasina doorashada lagu daro 6 dhammaan waxa la yiri dhammaanad qaadiya in haweenka iyo in haweenka 30% ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka taasi oo la leeyahay 30% gabi ahaanba haweenka Soomaaliyeed inay ku lahaadaan baarlamaanka 7 xaqiijinaya ka qaybgalka ugu ballaaran uguna macquulsan oo ay ku jiraan dadka gudaha dalka ku barakacay ayaa la yiri taasi oo loola jeedo dadka gudaha ku barakacay waa inay ugu yaraanba xataa ka qaybgalaan doorashooyinka 8 haysta taageerada dhammaan saamilayda siyaasadda dalka 9 doorasho loo qaban karo si hufan oo nabad ah oo soo jiida karta taageerada dhaqaale ee loo fidiyo qodobadan ayaa la yiri 10 natiijada ka dhacda halkaas noqota doorashada hoggaamiye shaaciya haysta iyo mid kalaba 11 ilaalinaya muddo xileedka gudiga madaxweynaha ee doorashooyinka qaranka saaxiibada caalamka ayaa ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka inay ka hor dhammaadaan 2019ka meel mariyaan sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada ayaa la yiri
saaxiibada caalamka ee soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay dowladda soomaaliya ka taageerto dowladda wanaag ah iyo taabagelinta dhammaan qodobada kor ku xusan, ayaa layidhi. Bayaankan ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray Amisom Canada, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, Igad, Italia, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, UK, Qaramada Midoobay iyo dowladda Mareykanka. Hase ahaatee, intaasi ayaa ku midowsan ama saaxiibo gaar la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la leeyahay taasi haddii aad fiirisid noqodob waxaa ku jiray oo ah in qof iyo cod halkaasi ay samaysa, taasi oo madaxweyne Farmaajo la leeyahay waxa uu doonayaa hal qof iyo hal cod inay dalka ka dhacdo, taasi oo dad badan ay diideen oo ah xilligeedii lama joogo isla markaasina dowladda diyaar uma noqonin. Waxaana macquul ah dad lasoo kireeyey basas lagu soo qaaday in hal meel la keeno ladhaha kadibna codeeya oo ladhaha waxay mataleen shacabka Soomaaliyeed oo idil, taasi oo madaxweyne Farmaajo ku shubanaya ayaa layidhi. Hase ahaatee, wixii wareer kasoo baxa oo mucaaradka kasoo jawaabaan ayaa la arki doonaa. Mucaaradka ayaa markii ay arkaanba taageero yar oo dowladda la siinayo inay ayagana macawisyaha soo furtaan. Halkan iyo daawanaysa waa Calan Sidhe, fadlan nala joog.